dawladda lagu sheegayna waa labaatan jirka ubaxa hadda soo baxaya ubax haddaana garab la siinin ogaada cid iskaashinaysa inayna adduunyadana ay joogin caruurta ayaa ah ubax mustaqbalka waddan kasta waxaana muhiim ah in daryeelkooda nololeed la ilaaliyo sida waxbarashadooda caafimaadkooda iyo inay helaan nolol wanaagsan oo mustaqbalkooda go'aan ay ku gaari karaan isha baydhabo oo ahayd goob caan ah oo loo soo dalxiis tago ayaa xilligan hoy u noqotay caruur derbi jiif ah oo aan daryeel haysan caruurtan ayaa ah kuwa aad u daayar waxaana deris kula noqdeen halkan eeyaha iyo dameeraha waxaana qaarkood ay dhaqaan gawaarida si nolol maalmeedkooda ay ugu maareeyaan qaar ka mid a caruurtan isticmaasha daroogada noocyadeeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay ayaa waxay ku jiraan nolol aan u wanaagsanayn caafimaadkooda iyo tan deegaanka waxaana xilli aan ugu tagay bahosha isha baydhabo ay ku nool yihiin si aan wax badan uga ogaado noloshooda waxa ay dalbadeen in wax laga qabto xaaladaha nololeed ee xilligan ay ku sugan yihiin meeshaan aad u jeediin kolay waa bahosha waxaan ku nool boqolaal boqolaalkaasoo ah labaatan jir labaatan jirkaas waxay u baahan yihiin dhaqaalo iyo in mar walba garabkooda kor loo qaado taasna waxay aad ugu baahan nahay haddaan nahay labaatan jir lixdiin lixad waan qabnaa laakiin maana haysana wax dhaqaalo ah dhaqaalana uguma baahnin aadana waxaan ugu baahan nahay allihiina uume ka gudub soomaalida walaasha yaree ah maahayd maon lamalna siyahay male adduunyadu siya bilan beru walaalkaal maalin walngobadaas mala maalin walmungobadaas maanaa mayn baana oba soomaali leeyi muslimkana laa ilaaha ilallah muxamada rasuulullah salallahu aleyhi wasalam lana unoo walaaljooyinge labaatan jare oo ubahay waddankeena ubahay waddanku nooena uwaana dhibaatadun ku nool ilaahay rogorta ilaahay walwalba kafuurraheemka walwalba ilaahay dadmarsiye muddooyinkii dambe ayaa magaalada baydhabo waxaa ku soo badanayay dhallinyarada isticmaasha maandooriyaasha noocyadooda kala duwan kuwaas oo u badan caruur aad u daayar waxaana qaar ka mid ah ay ka warbixinayaan sida xilliga noloshoodu ay tahay anoo ahay mustafa yare oona meeshaan idinka la hadlow oona ahay soomaali meelahan ilmahan oona tay ish duruubta ku haysto waa rabaa ina duruubta waan lala qabto anagu waa u baahannahay dhaqan inay tahay wax walba inaan noo qabto waan rabnaa meelahan oo rafaadkan ilmahan ku rafaadsan yihi inaan naga saaro waana noo qabto murtidkii jacaylka qaas ahaan liigu sheego cadow hadduu jirrufyaan lama waayo aan shaqana calafkaa ka weyne caadil waa ilaahay an ilaa xaggiisan xaskanayaaye soomaali weyne amaad goysan xariggii ka gudub yacquub isaaq maxamed waxa uu ka mid yahay baxda waxbarashada gobolka bay waxaana uu ka mid yahay maamulka jaamacadda zamzam university qaybteeda baydhabo waxaana uu ku talinayaa in dhallinyaradan laga waaciyo waddada qaldan xilligan ay hayaan islamarkaasina loo abuuro jawi deggan oo noloshooda wax ka bedeli kara inaan ka shaqayno horumarinta caruurta waa qayb weyn oo ka mid ah marka laga hadlayo arrimaha horumarinta marka laga hadlayo ama waxa loo yaqaano millennium development goals oo mar hore adduunka uu lasoo saaray in caruurta laga shaqeeyo siraaj sheesa warbaahinta qaranka Soomaaliya baydhabo.